qaybinta bacii socota waa u jeedaan asxaabta dadkan hore waxa idii sheegnay inay barakacayaal yihiin bacahan ay u baahan yihiin waa u jeedaan waxay isugu jiraan dad waayeel dad maamooyin caruur haasto een qaar kood caruurta ay haasta waa agoon Allah ajiibo umayoris ninka ka xanuunsan caafimaad taama Allah u siiyo ilmaha aabahood waa cusriga gaarada Allah ka raacsiyo asxaabta waxa ku suganaa booshashkii barakacayaashii ahaa dhamaan walaalaha Soomaali waxa ka cusanayna inay muuqaalka like saaraan oo ay sii share gareeyaan bacii qayb ka mid ah ayaa maanta soo gaarsiin oo umayonis ila u wiil kale ayaa bacaan soo dhiibeen xilli roobna maadaama la sii galaayo een umayonis oo 25 xabo soo dhiibtay sidoo kaleenta laba wiil oo اللي حبه سو كلا ديبين ان هاي وري عطاشو ساس واي دات كان بركة عياشا عود سيو دي سيدو كلا فرين تي درسادين ايا ما انت لغي سو جواب اسلام مركان قيب كميد على كيني سيدو كلا عود سياد كلا درسان الى درس سوحرجينا سيدو كلا ايغان ان دات كان محسينين تا ولا لان اسو قرقاري دونان ام يونيس ادا اوم هاد علين انا يسيدو كلا لوذ ويل سوماليا دي دالني رضا رنتي باق يسيدو كلا عود سي كسو بحب بركة عياشا داود المركز دا او جيدان لح كميد او بعياشا انت تالو ويل سوماليا ايا امدان كو صدقستي لباتن يشان تكال او بعياشا على حبدي waxa ku jirta 8 xabo um yunis iyo sidoo kale wiil kale oo Soomaaliyeed oo lacag ku daray ayaa intaan ayaguna oo sadaqada u niyeesteen guud ee sida u jeedaan 32 kamida bacyaashan um yunis iyo sidoo kale wiil Soomaaliyeed oo lacag ku daray ayaa soo dhiibeen halka qaybta kalena wiil kale oo dhalinyaro ah isla markaana umadaan baaqood iyo codsigood u hirgelshaad u jeedaan oo qayb kaga soo qaatay waa bilaaw wax badan ayaa dhiman umada Soomaaliyeedna u soo gurman doonaan walaalahan barakacyaasha atoosha ustaad muqaalka hore ugu soo sheegtay markaana waxaan gudageli doonaa qaybinta iyo sidoo kale qoysaskan dhamaan bacyaasha waa tahay in asxaabta wariya ayaa dhiibi doona maadaama maanta in qayb ka mid ah bacii dadkan ay u baahnaa la soo gaarsiiyay in dadkan waa barakacayaal oo ku dhibaateysa duuleedka magaalada Muqdisho in buushashkooda xataa bacyaal uma saarneynin in hadda sida arkayso bacii ayaa la siinayaa in waxaan soo dhiibeen umayonis la wiil kale oo Soomaaliyeed een ii waa kan waa arkaysan waa loo qaybinaya een dadkan xaalada ka lixdi xabo oo wiilka gaarka uu u soo dhiibi ayaa hadda la qaybinaya waa arkaysan een maanta waa maalin kale waa u jeedaan lixdi xabo hadda la siinaya dadkan waa dad barakacyaal ah oo booshashkan ku dhibaateysna een maadaama halkan dhib adag uu ku haastay een qaybta kale hadda la furi doonaa umayonis iyo wiilki kale oo iskula soo dhiibeen maadaama dadkan halkan ay ku dhibaateysan yihiin bacaan ay u baahnaayeen dhamaan waxa ugu maqeen marka waa u jeedaa bukusiyadan halkii xabo waxa ku jirto waa 8 xabo oo bac ah bacdaas oo loogu talagalay in roobka la iska saaro marka dhamaan walaalaha muxsiniinta ee wanaaga jecel waxaan leenahay qaybaha kale ee u dhiman dadkaana lagu soo saacido marka waa arkaysan bukuskan 8 xabo ku jirto asina waa la qaybinayaa dadkan halkaan ku dhibaateysan yihiin bac la'aanana haysa xilli roobkan waa lagu jiraa qaybaha kale ee dhimnaan doona walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan inay ku saacidaan maadaama dadkan halkan ay barakac ay ku yihiin isla markaana roobka wax ay kaga onkadaan ay haysanin marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa leenahay ka qayb qaata caawinta walaalihiina waana u jeedaan marka qaybta kale la furi doonaa dadkan maanta ayaa bacaan soo gaarsiinay maadaama halkan ay ku dhibaatisna marka qaybinta bacii socota waa u jeedaan asxaabta dadkan hore waxa idii sheegnay inay barakacayaal yihiin bacahan ay u baahan yihiin waa u jeedaan waxay isugu jiraan dad waayeel dad maamooyin caruur haasto qaar kood caruurta ay haasta waa agoon marka maanta waxaa soo gaarsiinay bacahan ay ugu talagalay laba wiil Soomaaliyeed iyo um yunis marka waa arkaysaan waana dad u baahan in la soo caawiyo oo la soo saacido si ilaahay dartiis ah dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa leenahay ka qayb qaata caawinta walaalihiina dhibaateysan halka ku Allah ajiibo umayoris ninka ka xanuunsan caafimaad taama Allah u siiyo ilmaha aabahood waa cusriga gaarada Allah ka raacsiiyo ilaahay muraadkay u soo baxsato makabil Allah ka dhigo meel ayn iska filanayn Allah ka soo geliyo
ماشي أي دبعتك كتبنا إذا الله كتيره إلهي وحن كبري برتجها إلهي نعاف ما تام وقكينه ساس مصبر سيبت الله وقديقه دت كان لبده ويل وكلو صار يبتن أربعان صدق صباح صدنا عيجنا وحي تبنا الله كتيره وحي تبنا الله كتيره عسرق الله كقاضو شيدانك الله كقبته إلهي عاف ما تام الله سيو صدق الله ماشي كسب بحشين مرادك وضع وكهلا يعني إن شاء الله مرادك واسك جرد أنت والسلام عليكم ورحمة الله een marka saxaabta bii ay booshashkooda saarana la soo markay san booshashkii ayaa bacad la saaraya een maanta la soo gaarsiin bacaan booshash kale oo bac u baahan way jiraan dowladka magaalada muqdisho waa dad barakacyaal ah oo u baahan in lagu saacido bacaha dhan ujeedeen muqaalkana ku soo daawateen bacayinka waxaan siinay qoysas iyo dhowr qoys haddana wili waxaan bacyaashii u saareena booshashka oo loo qeybshay isla markaana roob badan dahsaday markaan safarintan ayaa kaga timid umiyoonis iyo sidoo kale lagu wiil oo Soomaaliyeed ee muqaalkan meel dheer inad gaarsiisan ayaa karaa walaalaha muxsiniintana dadkan ay soo caawiyaan haddana buushashka ayaa la saarayaa bacyaasha